أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسو دوالو ورار دقدق دمان حبنا هميدوغا مشرحين تا معارض كسراكيل عيدان أضياشة دقان كأي عيدان وفربادان عيال لشيقيا إن أي مقالة دو مقدشة اسكو أرورسانا يان إسلام مركاسينا وحي دونيان إن أي دفاع عن رئيس الوزارة محمد حسين روبلي سيكستبها أهاتي تلفشين كا قرنكا صوماليا أو مركي وغو رئيس استعمالي مدحويني هوري صوماليا رئيس الوزارة روبلي وجوابي فرماجي إسلام مركاسينا استعمالي مدحويني هوري صوماليا وحا او شيغي إن او دلك أفغن بينيو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو قرال كصوبحي حفيز كرئيس الوزارة دلك مدن محمد حسين روبلي أيا كاكا حدلي شاق جوجينتا او حالي كسميي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو وحا او روبلي استعمالي إريغا أح مدحويني هوري صوماليا تاس او سي كرديني ساقلافك كلاد نحيا فرماجو إسلام مركاسينا أود ميلتيري دلك او غلي أفغن بيحوغن أيا كسعودة فرماجو وحا او لشري ساعدة كهر تليها عيدان كحوغة دلك صوماليا جنرال أدواء تليها بوليس كصوماليا مستر حجار اك الشباب كي هوري مستر قرولي او مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو مالين دو الدرجة علوسيي أسيغانا واقو لكل ما يا مستر قرولي وحا ودون يا فرماجة إن او أود ملتري كلو وليغة دلك هسا آتي حلبانا بدن او صوحب لوحي يرهدين فرماجة أفغن بي أيو سميي تلفيشن كقرنكا راديو مقدشو إيا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي حالة دا أيا كحن وحا أي تاغيهين فرماجو أفغن بي أيو سميي أياغو هردة أيا لغا دول كيني عيدة ما آدو فربادن سيكا سواها أهاتي مقالة دا مقدشو وحا لغا دريميا عيدة ما دي أغبادنا تاريخ دا تن إيا مركي أو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو حلك قبصدي حال كم مقالة دا مقدشو ما سهلنا ساعدا سو سعدو وروين أياد مقلي دونتان فضلاً نلجوك فضلاً هذه آد كمي تاهي بيغا استياشا يدا ودياشا ورباهن تعلن سيد ميديا حالة دا قصن رأيقا يغا كبي وحر أياد اتاهي وبال ميل دير أيان غار سيد دوننا فرما جوحو وشاق جوجين كسمي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي عيدة ما أيو دلوغي يا حفيز كيسا عيدة ما ديه بدبادا قرن أيا ازديارين أيا يمنوغا مشرحين تا معارضكا مرها دي او حرق قوستي مدحوينه وقتي كدعي كالتالية محمد عبد الله فرماجو وحا اوغو انصري ان او دل كدقال كدعو اما كرسيغا او سي جوغو تاس ما اخباري دونان بيلوين تهويه او مدحوينه وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو دل دقن يهي هادا كهور الحاجي سنة الموسى السودي يلحو وحا او يري محمد او صوبحكو بحما وا ان لبحش او كليا سكستوها اهاتي رأيقاك كسودي وفرماج اي الروبلي حال كمقالة المقدشة آد ايو حيهي فضلا اديقو رأيقاك سوكو بيا الا شن دقيقة صدوب كنا بالله على سيد ميدي يمقا عاقا حالك اجوكتي فضلا نلجوك عرنا دك صوماليات انان وعدي نهرتا من دقور ريسو موقفك أما مواقفت أي تاغينيهين ميدوغا مرشحينتا قولها ميدوغا مرشحينتا مهمة دو دو كوبات وحواي أني أهيت مدودي لصور دافي أردن دل كان إن أي دورش كردعضو دورش الدمقراد أي كردعضو دل كان إن آن محان كورادة إكستنشن يدو كرورسي يوحلا ميدا يعني إيمانين سي دقنانشي يمير يمسؤوليات أي كجرتو ayaana midowga murashaxiinta inta ay isoo garab taagnaayeen prosesska doorashada socday arrimaha aan raali laga noqon karin ee xanuunka badan ee marar badan dhacayayne ay dulqaad u badan uga muujiyeen ra'yiga toosan ay ka qabaan ay muujiyeen hase yeeshee waxaan rabaa maanta in aan meeshan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso maanta waa 26 December 2021 27 December oo bari ah sanada ka soo wareegtay maalintii 27 December 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gol inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jira baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan sanada ka soo wareegtay maalintii baarlamaanka maanta doorashada ay dhacday ay maalintii dalkaani baarlamaan shaqeynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay maanta oo 26 December la joogo baarlamaanna ma hayno soomaan buuqdo nasiib darrada ugu weyn waxay tahay intaas ummada Soomaaliyeed horan uu sheegnay markana aan u celinayna caqabada
doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna aan in la bilaabo hortaagna markii la bilaabay markii la bilaabayna maalin walba meelaha dadka ka soo baxaan markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladii hortaagnayna markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladii hortaagnayna waa madaxweynihii hore maxamed abdullahi farmaajo ilaa iyo maantana waa taagan yahay warka xalay ka soo baxayna intaas u buu dugsan yahay warkaasi waa diidannahay dan soomaaliyeed kuma jirto dowladnima kuma jirto waddankan uu mas-uuliyad darre la muujinayo oo qarar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa mar kale cod dheer ayaan ummadda soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye aanan miir iyo degganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn annaga warkaasi waa diidannahay waxa uu sheegaa sharci ma dugsana xikmad ma dugsana soomaalinimana ma dugsana dulqaadka dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaataahay sax ma aha madaxweynaha dadka caqligooda inay farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan dadka soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan sanad kadib muddo xileedkiisa markuu dhammaaday maanta meeshaasuu taagan yahay weli isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah midowga murashaxiinta ummadda soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan waxaa kaloo u sheegaynaa waddo aan ahayn ma furra waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay madasha muxuu ahay wadatashiga qaran uu ugu yeeray in la isku yimaado wixii naga qaldamay aan saxno doorashada waa qaldantay waa qalloocatay intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay waa soo taagnayn maalin walba meelaan sheegayna hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin weli lagama daahin masiirka ummaddaani degdegsiiye iyo daahid midna ma geliyo maantaa la sixi karaa baraha ministarkaa ku baaqay in la isku yimaado laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo middaasaan ayidsannahay waa ku baaqnay horaan ugu baaqnay maantana mowqifkaasaan taagannahay waa in shirka uu ku baaqay baraha ministarka 7-20-ka December la isugu yimaadaa habraacyadii doorashada dib loo eegaa wixii ka maqanna lagu daraa wixii ku zaa'idana laga bixiyaa ra'yi cad aan ka qabnaa ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn haddana ma qarsoomaayo waa joogaynaa maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayaan in la yiraa meelaan ku leenahay shirkaas talaan ku leenahay khibradaan leenahay sharciyadaan u leenahay inaan maxaan ku yidhaahdaay aan ka mid ahaano annaga keligeen ma aha waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada soomaaliyeed beesha caalamka qof walba oo soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa talada dadkii loo igmaday waa la qufeen dadka soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen golayaalay u doorteen golayaashii waqtigoodiiyaa dhammaaday ayagoo shaqadii loo igmaday aan qabanin talay u baahan tahay marka taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay wada ogol inay ahaatay u baahan tahay mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin shirkaasna lasoo wada la wada yimaado lana waxeeyo madaxweynaha hore farmaajo asigoo ummadda soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto caqabad iyo carqaladeynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore maantana waaba meeshaad aragteenuu kasii dhacayaa suurtagal ma aha dalkani doorashadiisa waa soconaysaa maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo boqolkiiba boqol inuu biri uu madaxweyne ku noqonaayo isagu waa lagu tartamayaa ma aha
iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo labadaasuuna kala doorsiinaya waa iska joogaya haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa labadaba mid la aqbali karo ma jirto waa sii joogaana lama aqbali karo saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo doorashada masiirka ummaddan waaye wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto waxa uu ku dhaqaaqayo uu samaynayo darajooyinka uu bixinayo diblomaasiyiinta uu magacaabayo uu ku laaluushayo meelaha uu wax ka taataabanayo dhan saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn al-shabaab iyo cadowga dadkaan haysa sidee looga xoreya ee laleeyahay lixdii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiisha isugu imaan doonaa haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka soomaaliyeed maangal waaye waana fahmi karaan waana aqri karaan waana fasiran karaan labadaas option ma kala dooranayno waa diideynaa labadaba waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin maxamed cabdullaahi farmaajo maanka ha usoo noqdo soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay waqtigii fursadda loo siiyo inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay prime ministerka uu ku baaqay laysugu yimaado laga tashado once for all ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaayey inay u dhammaato waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dawaajiyo shalay dabaaldegii ciidanka booliska soomaaliya hadda ka hor hadalladeydii waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii u kulo dadka kasoo dhex hadlaa warka shalay meeshaas qudbooyinka laga jeediyey midda farmaajo intentionkiisa aheed midduu mursal jeediyey waaye ee midduu farmaajo jeediyey maaha maxamed mursal dalkan hadda ka horuu khatar geliyey extension kayra sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay khataru u galay dalkan waa ognahay ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu laba sano extension u ansixiyey shalay oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada usoo maray midna aanay jirin shalay warkiisa tii oo kale haddana ka muuqato waa ka digaynaa waddadaas waddo la mara ma aha waa xiran tahay baar golo shacab oo waqtigiisi dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay siritarran noqdeen oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doortay laleeyahay taagtaagan yihiin maanta in la yidhaahdo baarlamaan aa jiraan shirayn inaan isu keenayna labada jam labada aqal ee baarlamaanka ka koobna haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira golaha shacabka xaaladiisu waa saas mursal albaabkaas waa xiran yahay maxamed mursalow dhinac la aadan maaha sanadkii hore ilaahay ku ceeb asturay hadda ha u noqonin bisha abril ee sanadkan bilowgiisa eeg ayaa ilaahay ku ceeb asturay ha u noqon waddo la mara ma aha khatar waaye kulama wadaagayo afkaaga erayada kasoo baxaya farmaajo ama isagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama isaga ha ka timaado ama wuxuu doono ha noqdee farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo shalay warka maxamed mursal uu yidhi iyo warka xala farmaajo soo qorayaa isle baarlamaankii yaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada waa dhammaaday december uu ku eg yahay iyo waxaasoo dhan cid dadka soomaaliyeed inay akri waayaan waxaas macquul maaha aan leena maxamed mursal waddadaasa ka joogo farmaajo shalow ku hoday mar kale ayuu ku hodin ma soconayso dadka soomaaliyeed ma aqbalayaan horti jiraa waayey dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna jamhuuriyadda saddexaad ee carto kasoo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib xilligay leedahay xilligeeday ku qabsoomaysay dadaalada un maalmo iyo bilo iyo dilay ula dhici kareen laakiin sanada hadda soo wareegtay in haddana lasii wado sanad kale sanad kale sanad kale waa lasii joogayaa la yihaahdo albaabada dhanna maalin walba midkii furmi tagababa lasoo oodo macquul ma aha fursadda meeshaasay jirtaa
آدي آد أيان أو كالسن هاي غراهاس وتشي غرام إن المسؤولين دو قدوم دونان ومحانكورا باقي رجل وزارة وكباقي شركة أقبال دونان إيمان دونان وحي خلدنا إيسح دونان إن يمادين إسكو يمادين إسسور فلسطين عبادة معها وإن وحسحان والرجين إن وحي صح وحي قلدمي إلا الصحو وضد نساس إي دور شد كل ما تم دكوبا حالة دان دل كان كون سي سقناكر حدان إن عاستاسو غبحو أو لنع أمنيجي إسكورتيجي ويرتو دور مره هرن وكو علن ننكو ما أمر كارو سركالو وحان شرعي وافق سنين قف والبقوانين تيشروع دلوينشيا كوين جنرال لقاعد ديجيا هذا شلي أسكري هاي هي محنكو إلى هذا أبا المرين كان لجو ملك لجو حيا هي أذيك ومحنكو إلى هذا بعد مدة أجد كجو بجري دبلوماسية تاني لجو يري هذا معنى هذا ما إن الدل كان أذيك مسؤولي دي سقارت كشكرت دتك وحو أيام درنا لي رأى آخر منك عذابكم وتيستا دنبي ومنك درادس أقلي دنبي أذيك قشي إلا يقول حساب تموا ولا قرتبه لكن منك الدرادس إنا قدام باودت وماشى ضد ماذا أقول لي ذاته ور يان ضد كلا اللي قدام بابنا دل كان على الله طرق وما دعنا أننا جا مسؤولية دي دي وما دم دي دي وجان كيد صاد دارنا نيو أتاجن قوة ما أنت شلة هي قوة ما أنت أصعد أنا واسكمت دل كان مسؤول على جوه ذي هاي قافلنا مسؤول وما عاد دل كسيده والرب إنه كياره وهو مسؤول ويا هاي وحيل قدرتي قوانينتي يلا واحد إنه كوه جامي هدين إسكا وعينا أرين لإسكا أقبل دورنا معهن حالة دلك ماشى سيمري ماشى سانا نرجعنا هاي وحنا رجينا هنا أفر إلا بعدك ساعة صوص عض شركة إنه محوا إف فاريس أي نقدان أي هرو السعودان ما أنت لجوجو وحنا مركل إنه كل يكسبنا هذا ميدوج مرشحين تا أرتبنتي سكوبات أما برايورتي سكوبات وحواية دورش الدل كان إني كده عضو سنة بذا كده عضو دورش الله أقبله كر وذا وذا أقل إني دعضو واي هدي له واي ما حد عيو تسوى ونهول كلا واي ما لنتي ذن وقادي دورا دليل آدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.